kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii wakhtiyadan oo kale aad halkan uga barateen inaad ka daawataan ama aad ka dhagaysataan toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah xidigta waaberi magaciina way wadataa waa muna xidigta barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaan ku soo dhoweynayaa soo dhowo muna waan dhoway walaal macaan maasha allah muna inta ay barnaamijka ila joogto waxaad kaga bogan doontaan heeseheedii kuwa iskugu jiro weliba kuwa hore oo dib usoo cusboonaysiisay iyo sidoo kale kuwa cusub ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu socdo hadduu eebe raali ka noqdo ama aad ku dhagaysan doontaan balse intaasoo idil intaanu isla gaarin muno heeska ugu horeysa inoo soo qabanayso abaay heeska ugu horeysa maasha allah heeska waxaa iska lakhtira daahir waxaa ladhaha dadka ururayo si wanaagsan maasha allah waa soo cusboonaysiina ma oran karne adigu waa iska bugabugeenne aadiyaad maamada cid gaari karta ma laha misiga waxaa tumay ustaad cabdi abiib wakaas waa gartay abiibaa tumo oo dib u cusboonaysiiyey aan idinkaga dhex baxo muno iyo sidoo kale heestaasi kuwa baa jidhe kuwa baa idinta
Kuwa ba chide, kuwa ba yidi.
halkaasan kaga imaano heestaasi oo ay ku luuqaynaysay fanaanada munaxidigta oo barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan marti ku ah. Hore heestan waxaa ugu luuqaysay Khadra Daahir Cige. Aadaan uga mahadcelinaynaa Muna, inta badan fanaaniinta markay heesaha dib u soo cusboonaysiinaya waxaa laga yaabaa beejka hore keliya inay qaadaan oo muusig loo tumo, laakiin adi heestii sideedii u qaaday, maxaa dhaliyay taas? Wallahi horta abaayo qof fanaan oo qof weyn ah heestiisa markaa qaadisa aad u dhib badan tahay. Xafidaadayna ku xiran tahay qofku haddii uu xafido ereyadan iyo laxanku siduu ahaa wuu qaadi karaa. Walow aan marna la gaarsiin karin qofkii heesta iska lahaa, meeshii uu markii hore gaarsiiyey cidna gaarsiin karin, laakiinse dadaal un bay naga tahay maadaama anaga fanaaniinta oo hadda iska heesahaaga inta badan waxay u badan yihiin heesaha Khadra ay qaado. taasna iyadana maxaa kugu dhabiya? Khadra Daahir aada u jeclaan. Qof walba horta fanka macalin buu leeyahay. Anigoon arkin ayay macalimadaydi tahay. Sababtay tahay fan waxaan ku bilaabay heesaheeda oo qaadi jiray. Haddii ay jika noqoto, haddii markii la guursaday ciyaal ahayn ay noqoto, kulli Khadra Daahir leh. Bilow ilaa sidii ahayd. Maasha Allaha. Waa garta. Zaa'ida u jeclaa. Dhankii kaalimaha suugaanteenu ku soconno inaa heesti maxaan cumar dhuula daartay aad iyo aad aad iyo aad ereyadiya ku sameey heesti maxaan cumar dhuula daartay waxaa ereyadeeda iskale Abwaan Siciid Cilmi Talasame misiga iyo laxankan waxaa iskale Maftuux Cadceed. Heesti waa hadiyad Hargeysa ah. Hadiyad ree Hargeysa. Codkana waa maskiintii Muna Sama. Waa tahay daawadayaal heestasa idinkaga dhex baxeena soo dhawaada. Kolkadis anan waytay
dusha saqmay mahan udkiya qaramka udka qadrada hiya keen manta qoshada qubantay mahan mahan ku dusha saqmay mahan udkiya qaramka udka وانتق وغشادة كوبانت محان سعاد كوباقي محان عرسي في ذي دنباي محان عاوكا قدوني دارينيو إري قفافي محان سعاد كوباقي محان عرسي في ذي دنباي محان عاوكا قدوني دارينيو إري قفافي كل قادس أنا نويتي عالو التبعي لوي dawadayaal halkaas ka kaga imaanay heestii maxaan Cumar dhula daartay oo ay ku looqeynay sumuna barnaamijkii fanka iyo suugaantiisa qaybihi dhaxay ee dawadayaal isla soo gaarnay inagoo hadba dhinac idin kaga eegi doono heesaha ee barnaamijka ugu talagashay iyo su'aalahaba muno dhawaanta waxaan ku sugan tahay xamar si fiican waxaana ka tirsan tahay kooxda qaranka ee waaberi maasha Allah ka horna waxaan ka tirsaneyd kooxdii waaberi Puntland si fiican markii aad waaberi ku soo biirtay oo hadda oo aad ka sii tirsantaa waa waaberiga Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya oo wasaaradda warfaafinta soo hoos tagta ka waran sida aad ula qabsato kooxda iyo sida ay kuu soo dhaweeyeen ba maasha allah walaal horta waaberi unbaan ka yimio yararkii baan ka yimi waaweynku unbaan soo galay maasha allah qofku haddu markiisa hore isagoo xoogaa oo tobabar iska qaba haddii uu yimaado dhinaca caqabad ma qabsato ma ogtahay wax kale unbuu sii kororsadaa walaa soo dhaweyn fiican baan ka helay agaasimihii barrow markaas ayaa agaasimi ahaa aan imiday fanaaniin waaweyn oo markaas da iga waaweyn oo jooga qurux badan soo dhaweyna way jiraan maasha allah sidaba haddana uga tirsanaa aad iyo aad rajadaada marka ilaa heerkay gaarsiisantaa adigoo hadda ku cusub kooxdii oo waqti yar joogo haddana aad ka dhex muuqataa rajada kooxdaada inaad kasii tirsanaadid ilaa heerkay gaarsiisantaa maasha allah horta wadaniyadda waxaa la yidhahdaa wax qaali ah aniga wadanka aadan u jeclahay si wanaagsan hoblada qarankana intooda badan waxay ummadda iyo bulshada wacyigeliyaan oo ay macnihii wax u sheegaan aniguna maadaama hadafkayga tahay inaan ummadda ilaahay aan wacyigeliyo iyo bulshadeeda iyo soomaalida wixii aan macnihii aan ku dhaamo aan u sheego si wanaagsan waan jeclay inaan kusii jiro insha allah aduu ay baraani ka noqdo dibna waxa xusuusi waqtiga kooxda waaberi aa kusoo birtay oo hadda ka tirsantaa maasha allah waaberi waxaan kusoo biiray 2013 waata dhankii kaalimaha sugaantaana ku laabaneynaa dhibtuba waxaa lahay dooqa dhibtuba dooqa lahaa heestaas waxaa iska leh abwaan igu qaaliya abwaan nuur estro ayaa eryada iska leh laxanka waxaa iska leh ustaad angaasi miisigana ustaad subxaayo ustaad subxaayo tuma codkana waa muna xidigta daawadayaal aan idin kaga dhex baxa heestaasi iyo muna dimpila anka damay aba
عرشه جعايل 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 اتبعتو خالها واتبعتو خالها اتبعتو خالها اتبعتو خالها جعايل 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 اكتبع دوخالها واكتبع دوخالها اكتبع دوخالها اكتبع دوخالها waata hayda wadayaal halkaas aan kaga imaano heesii dib tabado qaalahay oo ay ku luuqeynaysay fanaanada dadawadkan martida noo ah ee barnaamijka fanka iyo suugaanta martida ku ah ee munaxidigta muna markay kuugu horeeyso barnaamij fanka iyo suugaanta TV ee qarankaga qayb gashada Soomaa Masha Allah TV ga qaranka ma ahayn barnaamijka wareysigeeda horta aan kaaga warramay Cabdahay anuu wanka baqaaba sa wax kale lagu baqay dadka warka sheekada yaqaan baan nahayno warka badan marka aan wariyashina waxa ku weydiinaya su'aalo oo markaaba aadan jawaab heyno booska ku jirinba kasad soo raasa ma qarta marka aad iyo aad TV qaranka aad aan u faraxsanahay inaan toddobaadkan aan barnaamij u qabto kadib iyo toddobaadkan kaliya ma aheyno waliba inaan isku xirnaano oo waxyaalo badan aan la qabtana aad aan jeclaa insha Allah gabagabada barnaamijka marka hees ugu dambeeyso nooga tagayso hees ugu dambeysa waxaa la dhahaa jacaylku muxuu dhibaayaa jacaylku muxuu dhibaayaa barnaamijkeena jacayl uga baxna aad iyo aad jacaylku ugu dhixnool yahay si wanaagsan baba kala dhamaane faagirta waxa iskale mareeyaha tiyaatarka qaranka abwaan Abdulqaadir Cabdishube laxanka iyo eriyadaba miiskan waxa iskale cadceed maftuux oo hargeysa jooga aad iyo aad codkana waa adiga codkana waa iska baskeen si wanaags intaanu barnaamijka soo xiranin intaas salaamaysid waxaan aad u salaamayaa horta ummada soomaaliyeed meel kastaba ay joogto waxaan leeyahay waad salaam salaanta muslimka aad ugu salaamay markii laga soo noqdo fanaaniinta soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan leeyahay idinkana aad baa idin salaamay kala yalaab khaasatan faamiligeyga waan salaamayaa hooyaday walaalahay ciyaalkayga adiga dhammaan makala qaadqaadi kara waan salaamayaa waan salaamayaa telefishinka qaranka kamermaanada dhammaan shaqaalaha oo dhan waan salaamayaa waan salaamayaa maareeyahayaga tiyaatarka waxaan salaamayaa agaasimaha barro waxaan salaamayaa wasiirka faafinta kulli dhammaantoodba inta madaxday oo dhan waan salaamayaa aad iyo aad waa gartay dhammaantood waxaan filayaa mid taala mid ah inay muna hawada kuu soo marin doonaa anigoo halkan u fadhiyana aan kaaga sii gudoomayo maasha allah heestaas aan kusoo xiranaynaa daawadayaal guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan oo inoo duubay oo aan aad uga mahadcelinaya dhanka kaamerada inoo jooga cabdirashiid nuune uu farsameynayo muuse cabdicali anigoo xamdiya tabiye iyo soo saare ka ahay munana martida toddobaadkan ay ahayd dhammaantiinu isku duwan waxaan idinkaga tageynaa nabadgelyo iyo heeska ugu dambeeya barnaamijka dambalaye
دنتو